السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي كحرين فاتوش فاملي سوى دواد وولاشين فاتوش تشانالك داوني سين وفاتوش فاملي هدي أنا قوع سبتا سوى دو سبسكرايب سا تشانالك هدي أهرون ولي شوفتو سبسكرايب كوي هنا سبسكرايب سا سو حدا وانتو حربا إنا نكهلو 2020 تاكس نأبديت نكسيو وحيابها كسو سبودنا ضي هدي إله إدمو يو تشايف تاكسي كريدت كسي اسكو كحرين يلا بلاس معاميشي أنا كحرم فاتوش فاميلي أونلاين ستور سو دوادا واحد إيجيه لي كرتين داهية عادي عادي وقروح بضان أو كل ركا لدوان له عادي أهان له داهية دي السمركا عادي أهان له داهية دا وينتر كل بضا بوان هايا عادي داهية دا ندنيني سيد فضان صوع نمبر كاس عما سناب شات كينا هذا هو يدين كرتا وحي سؤالة داهية دا كصافسان عادي عادي قنتا من صورة توين سير النواحي جيدا free delivery ayaan sameeyaa hadii isteediyada kala adagantaan shipping ayaan sameeyaa oo markasta wadaayada fatuush family waad helaysa hadii ilaahay idmo numberkaas naga la soo xariir isbuuc kasta waan keenaa daahida daahi aad ka jeclaatay insha Allah iyo waxyaabo aad iyo aad u qurux badan insha Allah kala soo xariir fatuush family online store aad bad ma santi so 2020 taxiga and wali because of coronavirus ka and sanad kan waxa la sameeyay dadka inay codsan karaan waxa la doon extension waxa la inay ay dhigi karaan kaba soo qaad waagi uu ku ekay inuu dhigi karo qofka hal ii kordhiyo waqtiga because diyaar ma ihi waxba si iga waa loo ogolaan marka maxaa la sameeyay because of corona dartiisu ahaa ilaa waxa la sameeyay bisha tobnaad shan iyo tobankeeda soo haddee in case in ku jirto dad intee lacaga sameeyeen mararka qaarkooda dhacda aan xaraysanin 2020 tax because sabab badan bay ku dhici kartaa waxa laga yaabaa qofka inuu intuu lacag yar sameeyey oo uu iska daayay ama yacni because more than 300 daa sameeyay I think waa inaa tax return ka xaraysa haddii ay jirto ama extension aa codsatay ama hal ii kordhiya aad tiri waxaa haysataa ilaa bisha tobnaad shan iyo tobankeeda waa waqtigii ay siisay IRS because waxaa dhacday dad badan ilaa 2019 ilaa iyo hadda corona socday marka wax kasta sidoodii ma ahayn isbeddel badan ayaa ku dhacay sidoo kale waxaa dhacday ilaa 2019 ilaa iyo 2020 dad inay taxiga ka haysteen especially 2019 wuxuu ahaa dadkii warqad ahaanta u xareystay oo warqad ku xareystay yacni dad baa waxay jirintay foomka printi karaystaan ee gacantooda ku buuxsadaan ee dirsadaan oo IRS-ta u diraan marka dadkaasoo ka dhan wali hadda ayaa la process garaynaya dad badan oo xarig Soomaaliya xataa qaarkood uusan ku xareysan warqade ku xareystay computer electronic oo wali ay soo dhicinana arkay marka sidoo kale waxay ka dhawaajiyeen in taxi return-ka haddii uu ka maqnaa camal oo kale ay ka shaqeynayaan dadkii taxi return-ka dhan ay ka hayeen hadda taxigii loo dirayo wiigagan soo socda marka taxiyo badan bay dirayaan isla markiina waxaa extension-kiinu yacni uu soo dhowyo waa bisha tobnaad meeshaas uu ku egyahay qofkii codsaday oo sugayay ilaa iyo hadda inuusan xareynin taxi return waqtigaas ayaad xareysan kartaa sidoo kale IRS-tu marar badan iyo markastaba waxay ka hadashaa sida iskugu xiran yihiin taxiga iyo charge taxi credit-ka because for example haddii aad waalid tahay ama shaqay ama ha shaqeynin oo tir aad weli helinin charge taxi credit-kii sida ugu fudud oo aad ku heli kartid waxaa weeye inaad xareysid 2020 taxiga inaad xareysatid dad badan baa had aniga fatuush aan isoo waca because dadku ma fahansan si kasta uguma dhaadhicin kartid inaad sanadkan 2020 ga hadda yacni lagu jiro inaad taxi xareysan kartid income la'aan qof kasta wuxuu ku leeyahay jaab fatuushay maana helinin charge taxi credit-kii xaggeen u raadsadaa marka ku tiraa xareyso taxi return wuxuu ku leeyahay seen ku xareystaa because maba aan shaqeynay soo sanadii haddaba wax dhici doona ma og laakiin sanadkan waxaa loo ogolaaday inuu qofku zero income xareysto si ay ku heshid ilmaha lacagtooda because waa muhiimadda kuwaad oo ay saarayeen waxa ay tahay in lacagta ilmaha la helo oo qofka uu helo siyaabo badan oo ku heli kartay non filers waxa la dhahaa jirta oo website-kaas waxaa loo furay hadda isla kanu ku dhex jira
وكوهوس يلا إن وحلاف فري إن إن قفك استمولس تيجي نان فايل رسالة قفك استمولس تيجي دي إن هلمين إن و إنفورميشنز يعني دات كوحال إرادة نان فايل رسالة دات كأن تاكسي رتايم بحرين نمبا بكوز أف سبب درت ميبي مشاقا يعني ميبي إنكم يريسو وحا صوغلا عي قصب إهين إنو تاكسي رتايم بحرين أيا وحالو قلنا هاي كسور هاتدا إن ما دام الدي استمر استيقظ لسكو فيرنا يي تاكسي قفكو حرايست انفورميشن كده لسكا كسو دري وحالو يري نان فايلرس استعمال مركا هدي كاو سقاد والدك انتو خري اول استعمال نان فايلرس لقا مرة بقى انو تاكسي رتان حراي بكوز اولريدي انفورميشن كي انفورميشن كي المي سوا لحايا هدي وصن قفكاسي ونان فايلرس حرينا المانا هايستو وصلنا فايلرز كسنة وربنا سعنس توان توان تاكسي عادي انتو حرايستو ايا ماشي سيفورميشن كي لغي هلايا سيقفك تاكسي عادي حرايستا دريس كاقي وحا جدا دارت الدبوس بحي وامك وصو نقضة ماشي لغو وصو دير لا ساسة تكون بحسن يسا مركة ضد بضم باقوغين ارنتس اقادة وبحسن كرتا انكم لسكو محرايو حتى نوحا للسوق يا مركي حتى اي باكيج كان سمايان او وحيان شنطه سنه ريكويرمنت اي لدوتو قاربا دد با وحي كو هندعونيان وا ان والدينتا لو خيرا ان شقايان او شقه كانان مركي ما شقه لو خيرو دونا مليسك دين دونا تاسنا الله يعلم او وحي كو خيرنتاي باكيج كان ان لسو ان لسو ogolaado markii la ogolaado wixii requirement digde ee dawladdu la imaato waalidinta markaas u la imaato inkastoo dadka ugu badan ugu xoog badan ay dhaa ku doodayaan maadaama lacagtan ilmo loo wado oo ilmo la siinayo wax xuji ah in la daba raaciyo maahan oo ilmaan caawireena kuma wicidayaan oo joog kamidya maadaama ilmahoodi aan caawinayo ayakun waa inayna caawiyaan iskuul ama ay aadaan shaqo aadaan markii kulley waxaan aaminsanahay iska soo dhacay ma jirto wax kasta waxa daba israaci doonta requirement wax kasta waxa la fiirin doonaa say ku shaqeynayaan in manafacaadkii leeyihiin ay ku socotaa ma fahmin soo laakiin good thing waxay tahay qofka asagoo shaqeysta ayuu qaadanaa marka day waay qofku loogu xujeenaa jaa shaqo asagoo shaqeysta dadka shaqeystaaba qaadanayo soo ma qofkii shaqeysto income weeli ah sameeyeen oo waxay san kara oo uu qaadan kara marka hadii in ku jiro qof aan xareynin taxi returnki oo wali sugayay fadlan xareyso extension ku dhacaya bisha 19 kii ku egyahay hadda awl codsatay weeye xareyso hadii waalid aad tahay ama wadanka ka soo noqon meel kale ka imo oo ayaan tan taxi return xareynay oo ilmo yar yar leedahay oo rabti inaad chai taxi creditka tahay rabtid xareyso oo si aad ilmaha lacagtooda ku heshid waalidiinta warwaray oo soo wacay oo dhahay child tax creditka bishan maana helin iska sugo idin kara waxa waaye waxaan baa la figure out garayn doonaa hadii IRS aad wacdiin iyo hadii aad website ki check gareysiin waxa sameyn kartaa lacagtaadu markasta uu ku oolayaa deftush markaas saasi way saaka saakayda intaan ajeedan duubin waalid baa isoo wacay oo dhahay maana helin ma kamaanto dhan maana helin saasi ugu badan tahay intii heshana waa kaas intii aan helin waxa waaye sanadku markuu kulli dhamaado ayaad ku buuxsanaysaa taxi tank oo fitush fumiro oo jecel in markasta inuu soo tabi sidee toobigada mowduucida aad xiseynaysiin aad baad mahadsantii idu kala sida ii taageertiinsa ugu xirantiin labadeeda channelba ee dee maalintu haynay wacnaato assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.